Hello. Ina alaare dadka iyo waa arta dibka ay sirfaadka ay isteen meel bisha igu sinaysiin iyo waxa meeshiyan. Soomaalidan af Soomaali ma arkaan ma taqaan waa arta intay leefsa soo wada saftaan bay jaq jaq soo qaar baa waxa nin waa been. Waxa aad arkaysay inaan ku soo arkay waa been baa dii. Markii inaan leefsa wada galno. Waana idin wataan ka min dahay. Iyo. Ma naqaan inaan heesna ma arkaan ma qaamiyaan. ficil من qarmiya dadka aadiga way haysaan maya ba waa ka heesna arrimaha noocaas anagu war leefka soo fadhiista oo ka dhiibi oo arrinkaas ka hadla oo meel walba soo fadhiista arrinkaas aan ka hadalno ay dunida bilaabayna leefka hadda fadhina arrinkaas waa laga hadlaya aan ka wada hadalno oo inta ma wax kale ma naqaanaa dadka ficil ay sameeyaan oo markii dad xagga reer garsi waxa la qali jiray meel hawl u baahan gacab hadal kuma bogsato hadal baa rabaa inaan ku dhamayn arrinkaas meeshaas la rabay in hawl laga geysto gacan laga geysto hadal rabaa inagu dhamayn hadal ma ku dhamaynayna dad wanaagsan baa timida kale waxaan la yaabana dadka arto intaa arday tiral oo malaayiinta meesha ku xiran dadkiiba halkaasay joogaan madaxweynihii u talinayaa meesha ku haray madaxweynihii afar xabo meesha ku hadhay oo afartu isaga la shaqayso u taliyaan war meesha ka kacday muxuu ahaa adar macan meesha isaga kac oo dadka masaakiinta ay meesha ku baaba'ay ugu tag anaa noo dhex fadhin meesha ama nooga tag meesha waxaa la yaabanahay dadku dowladu markii saasoo kale dowlad kale dhib u geysantay soo baxaanba dadka soo furtaanoo ficil bay samaysaay hadda halkan dadkaaba dhaamo halhalla xataa dadka dhaamo shacabka oo lacag iska aruuriyo oo dadka sida u dhaamo adeer maxaa xilka noogada anaga qabanaynaa daada waxba tarin kala degaynaada anaga adiga muusika keenin diwaanba looma baan looma baan anaga muusika keenino shacabka muusika keenino waxaan kuuri meesha mooshin baa laga deernay adeer waa ka dhigaysaa xilka anaga qabanayna maanta laga bilaabo wallaahi waa sax nabadda xilka adeer maxaan ama leefka aan iska fadhino maxaan kuura sac isaga hadalno anay tan babay malaayicni aan sac isaga hadalno ama dadka waxa loo qabto dadka waxa loo qabto ficil aan samayna nimo ad iyo hadalka iyo dhaqdhaqda naga daayay iyo leefka aad safka soo galaysaan kuwiina ugu fiicnaayo wallaahi facebook markaa isaga newska sidaa u baar ilaahay baan ku dhaartay waxaad arkaysaa kun leef oo wada soomaali hal qofo maxkaaku ma jiro leefka markaas birtan muxuu ku hadlaya maqan nool buu ku hadlaya taariikhda dhibka haysata sifil baa la rabaa mise hadal baa la rabaa hadal dil rabaa iyagu baa hadli karaan afku imaanta hadda maxaan kusoo dabagabaynaa gabagaba waxaa meel hawl u baahan hadal kuma bogsato waka hadal waxaan ku yiri facebook aan saa u fadhino lifeka aan saa iskala xiriirno halkaas maxaan ku raaday soo fariisa hawshaa halkaasa ka wadayn